ciidan wax yaqaana weel tareerin ah oo nin weel tareerin ah yaa oo aqoonteeda leh oo hoggaaminayo oo afrika dhexdeed in adiga xukumi jirta la dareemayaa la rabaa oo lagu qodo ku hadlayo laakiin bare inta loogu soo xiro reer hebelow yaa la iigu qorinaa in madaxweynaha ay dhageysanayo haddaba annagoo weliba bixinayna wax walba oo kaamira halkaana isku rifayna haddii ilaahay yiraah laakiin wasiir adeena geek walkale muku jawaabo ana needa taragalada ka soo bideeday geek walba la ka weydii ku jawaab baarlamaanka darfinyi dhibaanada sharafta leh horta sharcigan nolo maanta laga doodayay oo aan hadda ka hadlayno oo maanta laga doodayay wuxuu ahaa sharci horay waxaa u jiray MAU-ga jirjiray annagaa baan afrika ahayn oo waa ognahay waxaa loo diri jiray nin jeneraal eh ama marba qofaa lagu qori jiray dadaa ka shaqayn jiray oo shirarka afrika waa ka qayb gelaynay annagana horta waa burburnay afrika anakaa wax kumi jirna ciidankaana waa yar wax kumi jiray idanka saa u ogtihiinba baarlamaanka hadda dhallinyaro u badan yahay african union hotel jubba lagu aasaasay maxamed siyaadaas igad iyo african union maxamed siyaada aasaasay marka horta sharcigayaan laga didin laakiin wasiirka maanta wuxuu soo galay baarlamaanka soomaaliyeed oo xanaaqsan oo ciidankiisa dhibaato ku dhacday iyo wasiirka gaashaandhigga isaga ahoo sharci wato imaaday marka wixii yaala kala garan waaye oo baarlamaankana xaqa uu leeyahay baarlamaan horta raalli oo xaqa leedahay maalin gooni aan u wacnaynaa annaga dhanaa xanaaqsan laakiin sharcigan yaa lagu dabaqin sharcigan african union waa inaan ka qayb galnaa waxaan annaga dowlad ahaan u aas-aasnay haystaan ba annaga iska dhaafe waa inaan horta sii daynaa waxaa soo haray wasiirka wasiirka baarlamaanka uu ka garbaxaa maalin u imaana halkaasaa isku su-aalaynaa annagoo weliba bixinayna wax walba oo kaamira halkaana isku rifaynaa haddii ilaahay yiraah laakiin wasiir adeena geek walkale muku jawaabo ana needa taragalada ka soo bideeday geek walba la ka weydii ku jawaab baarlamaanka darfinyi baarlamaanka gadoodsiyi way ku gadoodsiyaa wasaaradda way ku dhigi dugul jaadisiyaad una dhanga ku dharfan saas in ogaabo xil dhibaano waxaa idinka codsanayaa sharcigan african union inaan ka mid noqono waaye ciidan boqol ahaa hadda la diraa awal ciidankaas ma jiri jirin waa ka qaybgeli jirnay MAU-guna waa jiray hadda ciidanaa la diraa la dhahay laakiin ciidanka la diraaya kee waaye wasiir ciidan wax yaqaano weel tareerin ah oo nin weel tareerin ah yaa oo aqoonteeda leh oo hoggaaminayo oo afrika dhexdeed in adiga xukumi jirta la dareemayaa la rabaa oo lagu qodo ku hadlaayo laakiin bare inta loogu soo xiro reer hebelow yaa la iigu qorinaa nin madaxweynaha ay dhageysanayo haddaba ciidanka la diraayo waa ciidanka noocaas ah waa wax la isku darsanaayo waa sida baan afrika oo kale anaa ka mid ahaan jirnay qaaraana la isku darsadaa ciidanaa la isku darsadaa ururadaasaa hadda soconaayo shaqaynaya adduunyada waana ka baxay